بسم الله الرحمن الرحيم وان كو سلام داوود ميل والبو اجوكتيد كو سو دوو ماركاله فلانقاي كو سابسن غودان قو عالمكا قودبدا مانتا ان كولا وداغي دوونو او ان كاميدا وراركي اوو كا دنبايي ما هدا في ايه حورددا في كايسا مريكنكا او لبا كعليي كونا بيرا دغالكا كا سوكونايو دالكا في وفديكا مريكنكا كا سوكدا دلك عاصمدا دالكا نانجر ما دا دا دال كا هاي كولانكا لبدا ساعدود mas-uuliyiinta afgambiga sameeyey iyo xubnaha dowladda mareykanka daacish iyo vagner waxay isku hor fadhiyaan gobolka saaxil galbeedka qaaradda africa maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka keenay in la magacaabo hogaan cusub oo dalka niger ah borkinavaso malei iyo niger isbahaysiga ay ku dhawaaqeen iyo arimo kale oo dhowra ayaan qeybtan ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socday insha allah kama marna dagaalka adag ee shiinaha iyo dalalka gaashanbuurta nato markale soo dhawaada aad baad umahadsantaha waxaan marka hore eegi doonaa galbeedka qaarada africa dadkan aad arkeyso ee duceysanaya waa dad u dhashay dalka naager maadaama ay u badan yihiin dad muslimiin ah madaxdooda ayaana markii ugu horeysay shaashadaha caalamka kasoo muuqday iyaga oo ku hadlaya afka carabiga in badan way ka soonaayeen صور كان ومجالة أرليت مجالة وحاء الدعاء برتمها وقوية ذلك النجار ومجالة مدة كنت صناعة فرانسيسكا وكبار يم عدن تيوراني يمتها صور كا يبنى بحها وجدد يدو لكن وحنا ربع أراهير أو الجد القرية صور هذا إن كل وده هجو ميت كم إذا دا دتك صور هذا كسر دعوة عبرت تويتر كوحي ويري مركز وكل عكسر أيك قادين shucaaca uraniumta la baaraya daraadeed faransiisku waa uu diidaa in la daaweeyo sawirkan waa sawir kuu muujinaya jah wareerka haysta duulimaadyada caalamiga ah ee dulmari jiray dalal badan oo dhaca galbeedka qaaradda africa nianger markii ay ku dhawaaqday inay hawadeeda xirtay isbedel weyn ayaa ku yimid isticmaalkii diyaaradaha ay isticmaali jireen ee hawada dalka niager iyo galbeedka qaarada africa oo waxaa lagu warramayaa

dnger maadaama urur goboleedka ecows uu ku hanjabay inay faragelin doonaan <muchan> sidaa daraadeed ayay ku qasbanaadeen inay gab ahaanba hawadooda ay xirtaan waxayna sheegeen diyaaradii soo gasha inay soo ridi doonaan sawirkan qoraalka ku qoran ayaan u soconaa ee uma socono sawirada ku muuqanaya ma huba mana xaqiijin kara sawirkan inuu yahay gudaha ee qaaradda africa laakiin qoraalka ayaa waxa uu yahay farin ku socoto dadka afrikaanka ah nin lagu magacaabo xusein mahadma gedi oo isticmaalo barta twitter-ka ayaa soo dhigay qoraalkan waxa uu yihi askarta faransiiska waxay weli la dagaalamayaan argagixisada faransiiska weli dhulka hoostiisa ayuu ka baarayaa kooxaha argagixisada sidaynu ognahna faranciiska howlgalka inta badan galbeedka qaaradda afrika uu ka sameynayo waxay ku sheegaan inay argagixiso kula dagaalamayaan waaan rajenafarintnfahmtay markaan intaa kasoo gudubno oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee twitter-ka laga hadlaya maxaa ka cusub dalka niger dalka naanger golaha milatariga ah ee talada la wareegay ee afgambiga ku qabsaday lix iy labaatankii bishii lasoo dhaafay waxa ay magacaabeen ra-iisul wasaare cusub cali maxamed lamina zeyn ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee dalka naager cali waxa uu kasoo jeedaa qabiilka taabu lagu magacaabo qabiilkan oo ah qabiil aaa tiradiisa ay u yartaa marka lala barbardhigo kuwa kale ee dega gobolka zindeer layiraahdo wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladaasi nager oo wuxuu kasoo hoosshaqeeyey xukuumadii madaxweyne u ka ahaa maxamedutanga maxamedutangana sanadkii kun sagaa boqol sagaal iyo sagaashanki ilaa laba kun iyo tobankii ayuu nager hogaaminayey sidoo kale ninka ra-iisal wasaaraha loo magacaabay waxa uu kasoo shaqeeyay bangiyada dhexe ee dalal badan oo qaarada africa ah golaha markaa afgambiga kula wareegay talada dalka nger ujeedada magacaabida ay ka leyihiin

وحكلوا يكرد جنتا إن فرين لو دري يقول هذا أفكم بيجا أو آ وان إذا جرب تاجنا هاي هوش عاد سمي سنة وان إذا كنت عاجر سنة هاي وحكلوا يعدين يسا إن مريكا كا مدام اللي جو إذا يي إن أفكم بيجا ويران أباب الك وحكا أجا إن ودور وكل يها وحكا دع يقلبات كأفريقيا يسبدل كسعونية مدام أي دريم يان مركا دات كأي هالك وصعدة وحكو قصبين دين عكلا دوني ذكرها عن مرايكن كما داما فرانسيسكي أولا لكا لنا قلبات كاقارادة أفريكا لغا بلابي وحاو دونو يا إنو لنا عكلا إساغنا أوهلو تاقيري دي ساسيدو كلانو حقوق اسباني هاي إنو وحكا بدلو سياسة دي أو كلام عاملي جريد دلال كا دعا قلبات كاقارادة أفريكا وحانا مرايكن كاو دونو يا دور أهرين إنو كيل علي كا إلالية قلبات كاقارادة أفريكا تنكوواد وإن روشكا إياشينها إنو كيل علي كا إلالية قلبات كاقارادة أفريكا

in saldhigyadiisi uu kuleeyahay galbeedka africa sidoodii ay u shaqeeyaan saameyntiisana weli ay muuqato oo uusan noqon dal leska eryo markaan dhinaca kale eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee galbeedka africa waxaa kamid ah dowladaha niger burkinavaso iyo maley waxay soo saareen war-saxaafadeed si wada jir ay ugu cadaynayaan inay mideysan yihiin waxaana la filayaa maanta wafdi ka socda burkinavaso iyo sidoo kale maley inay gaaraan ee gudaha dalka niger kulama inay la qaataan hogaankii afgambiga ku qabsaday dalkaas iyaga oo doonaya inay isbahaysi cusub sameystaan kana hortagaan urur goboleedka ecos xubnaha ka tirsan ee kasoo horjeeda galbeedka africa waxaa ka soconaya waxay leeyihiin waxaynu aragnaa gaashaanbuurta naato iyo waxyaabihii tobankii sanoe ugu dambeeyay ka sameeyeen dalka liibiya sidaas daraadeed sidaa oo kale ma doonayno inaan anagana noqono dhibaatadii faransiisku nagu hayay inaan iska qaadna mooye ma ogolaanayno mid kale inaan dusha saarano dhinaca kale marka

kooxda daacish qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku sheegeen in ay weerar a ku qaadeen xarun ay lahaayeen ciidanka vagner oo ku taala xuduuda maali iyo sidoo kale nager waxaa kaloo kooxdu ay sheegtay inay ka hor istaagsan yihiin ciidanka vagner inay gudaha nager ay galaan durba halkaasi waxaa ka bilaabanaya waxyaabihii laga digaya oo ah dagaalka daacish iyo dhinaca kale inuu mar kale soo laba kacleeyo sidoo kale kooxda daacish ee kusugan galbeedka qaaradda africa qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay garab taaganyihiin hogaanka cusub ee kooxda ayna isku xirnaan doonaan dhammaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan qaarada africa ee daacishah waxa kaloo ay sheegeen inay la dagaalami doonaan ciidanka vagner iyo koox kasta oo isku dayda inay ku xoogeysato galbeedka qaarada africa waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn hada galbeedka qaarada africa marwalbaana waxyaabaha kasoo kordha aan kula wadaagi doonaa insha allah agaag barnaamijkaaantcalaaisbahaysiga gaashaambuurta naato isbalaarinta uu sameynaya keliya kuma koobna ruushka iyo agagaarkiisa waxaa kaloo jirta cabsi hadda shiinaha uu wajahayo taas oo ah in isbahaysiga gaashaambuurta naato ugu yaraan ay isqaban karaan haddaba sidee ayay wax u jiraan waxaa aada isugu soo taraya hanjabaadaha iyo farisku taaga udhaxeeya shiinaha iyo isbahaysiga gaashambuurta naato taasoo salka ku haysa isbalaarinta naato ee badweynta basifiga xukuumadda beijing waxaa kaloo ay daraysan tahay ama ay ka cabsi qabtaa in isbaheysiga naato qayb uu ka noqdo iska horrimaadka soo socda ee laga baqayo inuu shiinaa iyo maraykanka dhex maro kaasoo la saadaalinayo inuu dhow yahay nato waa haradigii ka haray dagaalkii qaboobaa markii hore waxaa loo aasaasay so-aafjaridda midoogii sofiyeed wuxuuna isu beddelay isbaheysi maraykanka u adeegsada danihiisa gaarka sida ay qabaan dalalka reer bariga ballanqaadyadii xukuumadda washington ee u samaysay midoogii sofiyed waxaa ka mid ahaa in mustaqbalka aan la ballaarin doonin gaashaanbuurta nato balse wixii dhacay waxay ahaayeen in naato in ka badan shan jeer la ballaariyey taasi waxay keentay in naato lagu tilmaamay isha dhaqaalaha iyo mushkiladaha caalamka halkii ay door ay ka qaadan lahayd xasilooni ka dhalata guud ahaan dunida madaxda midooda yurub ee xubnaha kaa gaashambuurta naato waxay mar walbaa ku andacoodaan in isbahaysigu aanu ahayn qalab ku jira gacanta maraykanka kaasoo u adeegsadaa danihiisa iyo damiciisa gumaysi marxaladda ugu qhatarta badan ee taariikhda gaashambuurta naato soo marta waxay ahayd markii yukrain ay ku dhawaaqda inay doonayso inay ku biirta isbahaysiga nato taasoo la micno ahayd in naato ay danaynayso inay isku ballaariso dhanka bari ee qaaradda yurub oo ah xuduudaha dalka ruushka dalabkii ukrain ee ku biirista gaashaanbuurta naato waxay ujeedadeedu ay ahayd in lagu qalqalgeliyo amniga qaranka ee dalka ruushka taasoo xukuumada moscow aysan aqbalin wax walbaa oo dhaca sidaasi awgeedna maraykanka waxauu ku guulaystay inuu ruushka uu u soo jiido dagaalkaani cad ee ilaa iminka soconaya kaasoo la doonaya in ruushka uu ku dhigbaxo dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba si loo wiiqo awooddiisa dhaqaale iyo tan militari si la mid a dagaalkii afghanistan waxauu meesha uu ka saaray midoogii sofiyeed dagaalada noocaani oo kale ay dhiigbaxa waa farsamo uu wa sanado badan uu ku soo caanamaalaya maraykanka si loo wiiqo awoodda dhaqaale iyo tan militeri ee cidda markaasa ishayaan waxaana inta badan washington ee adeegsataa ku tiirsanaanta waxay ugu yeerto ururada argagixisada sida alqaacida daacish iyo kuwo kale inay la dagaalamayaan xukuumadda beijing dhankeeda waxay ku dadaalaysaa ka fogaanshiyaha iska horimaad ay la galaan maraykanka shiinaha inta badan wuxuu adeegsadaa hadalla dabacsan oo diblomaasiyadeed ujeeddadana waa inaan lagu qasbin inuu galo dagaal uu ku dhigbaxo laguna carqaladeeyo kob ciisa dhaqaale sida ruushka hadda ku haysata dalka ukrain sidoo kale xukuumadda beijing ma doonaysa in laga waciyo fulinta mashruuceeda dhaqaale ee ugu muhiimsan gaar ahaanna mashruuca layidhaahdo the belt and road shiinuhu wuxuu ka faa-ideysta oo khibrad weyn uu ka haystaa iskoorimaadkii midoogii sofiyeed ee maraykanka taas oo aakhirkii keentay in midoogii la kala diro sababo dhaqaale awgeed inkastoo ruushka weli uu leeyahay dhammaan qaybaha awooda ee ciidanka beijin waxay inta badan diiradda saartaa dhanka dhaqaalaha oo ay u aragtay isha ugu muhiimsan ee xooggeeda waxayna taasi ku dabaqaysaa oraahday napolyon bornard oo sheegaysay in dhaqaalaha uu yahay tiirarka dagaalka waana midda maanta shiinaha e shiina ka dhigtay awoodda dhaqaale ee muuqata uu haysta dagaalna diyaaru u yahay haddii lagu qasbo oo uu ka fursan waayo shiinaha sidoo kale wuxuu ka faa'iidaysanayaa cashirka hadda yukrein ka soconaya wuxuu farriin u diray xukuumadda washington taasoo ah in beijing aysan marnaba oggolaan doonin in badda dhanka koonfureeda ee shiinaha sidii ukrain oo kale laga abaabulo qalalaase dagaal kasta oo halkaasi ka dhacana uu noqon doona dagaal toos oo lala gala ciidanka maraykanka ee halkaasi ku sugan farriintaasi waxaa si fiican u fahmay xukuumadda washington kadib markii beijing ay goysay xiriirkii tooska ahaa ee milatariga u dhaxeeyey ciidanka labada dal ee dhanka badda ee ku sugan gobolka badda ah ee koonfurta dalka shiinaha sidaasi daraaddeed dadaalka maraykanka uu ku doonayo inuu dib uu ugu soo celiyey xiriirkii ulalahaa xukuumadda beijing ee heerka milatariga weli waa mid aana midhodhalin waxaana dadaaladaasi ugu dambeeyay booqashadii antoni blinkin wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka uu ku tegay magaalada beijin sidoo kale shiinahu wuxuu diiday in kulan uu dhex mara wasiirada gaashaandhigga ee maraykanka iyo shiinaha waxaana xukuumadda beijin marka hore ay ku xirtay shuruud ah in magaca wasiirkeeda gaashaandhigga laga saaray liiska cunaqabataynta maraykanka si taasi loo gaaro sidoo kale maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo shiinaha iyo koba ciisa waxa uu ka shaqeeyay abuurada xiisado kale gaar ahaanna kicinta xiisadaha dowladaha deriska la ah si gaar a gobolka badda koonfurta ee shiinaha ujeedka laga leeyahay waxaasi oo dhan waa in lagu dhiirigeliyo dadaalka ay dooray ka qaadanayaan dagaal kasta oo mustaqbalka ka dhaca gobolka kaasoo ay aqbaleen dalal dhowra gaar ahaan japaan kuuriyada koonfureed iyo australiya iyo jasiiradda gooni ugoosadka ah ee taiwan si ay u hirgeliyaan arrimahaasi oo dhan maraykanka wuxuu isku xiray isbahaysi iyo heshiisyo ammaan oo ka dhacay agagaarka shiinaha taasoo beijin ay kaga jawaabtay furfurnaan iyo iskaashi siyaasadeed oo dheeraad ah mid dhaqaale iyo mid ciidan taas oo ay la yeelatay dalal badan oo ku yaalla caalamka shiinuhu wuxuu galay gobolladii taarikh ahaan maraykanka saamaynta weyn uu ku lahaa waxaana uu ka bilaabay bariga dhexe isagoo sii maray waddamadii bartamaha aasiya ee baakistan iyo afghanistan ilaa xiriir uu la sameeyay dowladda iiraan istaraatiijiyadda kale ee muhiimka ee shiinahu adeegsaday waxaa ka mid ah inuu xoojiyey xiriirkiisa dhaqaale ee qaaradda afrika kaasoo qaabka shiina ula macaamilaya uu noqday mid si weyn looga aqbalay uuna soo jietay madaxda qaaradda afrika shiinahu wuxuu naato u arkaa aalad ku jirta gacanta maraykanka danta ururkana ay tahay damac gumaysi gaar ahaana maadaama inta badan dalalka naato ay yihiin dalal gumaysi taasoo walaac ku beertay xukuumadda beijing oo horey aanan u aqoonin habdhaqanka gumaysi gaar ahaana intii ay jirtay shiinuhu waxaa kalo uu kasoo horjeedaa in dagaal lagu jiido lana wiiqo awoodiisa sii kordhaysa maadaama ay kordhayaan tirada dalalka xubnaha ka ah gaashaambuurta naato tan iyo markii la aasaasay isbahaysiga sanadki dowladaha xubnaha ka ah waxay ahaayeen laba iyo toban dowladood maanta oo aysan jirin sababihii loo aasaasayna dowladaha xubnaha ka ah gaashaambuurta naato waa sodon dal mowqifka shiinaha ee dagaalka dalka yukrein waxaa daleeciya gaashaambuurta naato oo beijing ka dalbatay in mowqif cad ay ka qaadato laakiin beijing usha dhexda ayay ka qabsatay mowqifkeeduna wuxuu ahaa mid waafaqsan mabaadi'da iyo jihaynta siyaasadeeda waxay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday dal madax bannaan iyo xubin ka tirsan qaramada midoobey sidoo kale beijin waxay isla waqhtigaasi dhaleeceyeen damaca gaashaambuurta naato ee isballaarinta bariga qaaradda yurub iyo xuduudaha ruushka iyadoo ukraina lagu dara naato ay qatar ay ku tahay amniga guud ahaan ee qaranka dalka ruushka mowqifkaasi waxaa fahmay ruushka oo doonaya inuu horumariyo xiriirka uu la leeyahay beijing laakiin isla markaa waxaa diiday oo cambaareeya dalalka galbeedka gaar ahaana maraykanka waxaana marar badan lagu eedeeyey inuu hub uu siiyey ciidanka ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka yukrain waxay ahayd wax aada loola yaabay wakhtigaasi hadalkii ra-iisul wasaarihii dowladda britain bolis johnson oo isku xiray waxa ka socda dalka yukrain iyo waxa ka dhici doona taiwan wuxuuna ahaa isbarbardhigay beijing gebi ahaanba ay diiday marka loo eego in yukrain ay tahay dal madax bannaan halka taiwaanna ay tahay qayb ka mid ah shiinaha oo aanan weli aqoonsi caalami a helin johnson xilligaas wuxuu ahaa musharax u taaga madaxtinimada nato waxaana u muuqday inuu doonayay inuu fariimo adagu u diro xukuumadda beijing isagoo rajeynaya inuu helo taageerada washington maraykanka ayaa isna dhankiisa waxuu ka sii waday dadaalka go-doominta xukuumadda beijing isagoo ku dhiirageliya xukuumadaha tokio kuuriyada koonfureed australia iyo new zealand inay ka qaybgalaan shir madaxeed ay qabteen madaxda gaashaanbuurta nato انتو سعدا شركة سو دوان لغو قبت دالك الليثوينيا دالالك هاسا يا كاقيب غلاي مركي لاباد وحانا لوغا هر لاي سيدي إزباييسيغا لها مقالة توكي عاسي مادا جبان لكن تاسي يسند سان دي عن سواب لحريرتا ديد مادا فرانسيسكا سيدا سيدراد وحانا لوغا هر لاي سيدي إزباييسيغا وحافيسو لها مقالة توكي عاسي مادا جبان لكن تاسي يسند عن سواب لحريرتا ديد مادا فرانسيسكا سيدا سيدراد ديد هذا الذي دوان كسو يريد سفير كشيناه موسكو ouu ku eedeeya naato inay sabab u tahay dagaalka ka soconaya dalka ukrain iyo in dagaalkaasi u muuqanaya mid isu bedeli karaya dagaal ballaaran waxa uu rumaysan yahay in naato ay tahay sababta ugu weyn ee dagaalka ukrain kadib markii isbahaysiga uu damcay inuu isku sii ballaariyo bariga qaarada yurub iyo xuduudaha ruushka waxaad ku dari laayd qbtoo